بسم الله الرحمن الرحيم السلام عليكم ورحمة الله وبركاته إذن لهان تيم باخيار تهوى النقالة سعطاي كسور نواذا دا وضيال وربحين أين أغاها اللينو وراركو آدن دين عاص إيو دلق إيتوبيا دا وضيال وركان النووس وآدن هدوى اللينو وحين أغاها اللينا دولة دلق إيتوبيا يا كورنا واغذي إن أي جوجيسي دقالكي أي كولجر تي تيبيا اللافة وحين إيتوبيا أغو باغذي تيبيا اللافين أي كباحدو gabi ahaanba gobolada kale ee kamid ka ah dalkaasi dawladduna waxay sheegtay in wax weerar dambe ama dagaal oo lagu qaadi doono san jirin xaaladana ay tahay xabad doojin rasmi ah oo Itoobiya ay qaadatay daawadayaal qodobadaasi waliba kuwa kale ayaan hadduu leedno uga hadli doonaa warar ku aadan dhinaca dalka Itoobiya oo ay ugu horeeyaan qodobkan ah in Itoobiya ay soo afjartay colaadii sokeeye ee dalkeeda ka jirtay taariikhdu 24ka bisha 3aad 2022 waana habeenimo jumca ah kusoo dhawaada daawadayaal warkaasi oo faahfaahsan aynu ku bilowno haddii ugu horeynba daawadayaal aynu ku bilowno dawladda dalka Itoobiya ayaa si rasmi ah ugu dhawaaqday in ay joojisay dagaaladii xoogganaa ee ka soconaya waqooyiga dalkaasi dawladda Itoobiya waxa ay go'aansatay in ay soo afjarto colaadii kala dhaxaysay jabhada Tigreega ee TPLF sababo bini aadminimo awgood war-saxaafadeed ka soo baxay Itoobiya ayaa waxaa lagu sheegay in dad badan oo ku noolaa gobolka Tigreega ay u barakacayaan dowladaha deriska la'a si ay u helaan gargaar bini aadminimo war-saxaafadeedka ayaa waxaa lagu sheegay in go'aanka dowladdu uu dhaqan geli doono oo kaliya haddii ay fallaagada Tigreega ee TPLF ay go'aansato in ay qaado tallaabo la mid ah midaasi ah dawladda federaalka Itoobiya waxa ay sheegtay in xabad doojinta ay ugu dhawaaqday sidii gargaar bili aadminimo ay u gaarsiin lahayd dadka ay colaaduhu saameeyeen ee ku nool deegaanada Tigreega Anfarta iyo Xmarada ilaa iyo hadda faahfaahin dheeraad oo intaasi ka baxsan dawladda Itoobiya ma aysan sheegin laakiin dawladdu waxay ku dhawaaqday in ay joojisay colaadii Tigreega inkastoo dawladdu ay ku macneysay sababta ay u joojisay dagaaladaasi in ay yihiin in dadka la gaarsiiyo gargaar bili aadminimo haddana dad aad u badan ayaa waxa ay u arkaan in ay jirto wada hadal u dhexeeya TPLF iyo dawladda uu hoggaaminayo ra'iisul wasaare Abiy Ahmed toddobaad ka hor ayaa waxaa soo baxay war sheegaya in ay khadka taleefanka ku wada hadleen Abiy Ahmed iyo hoggaamiyaha TPLF Refrasion Gabra Michael inkastoo oo warkaasi markii dambe TPLF ay beenisay iyo waliba dawladda federaalka Itoobiya labaduba laakiin warku markii hore sida uu u soo baxay waxa uu u muuqday in uu wax ka jiro maadaama oo ay jireen warar aad u badan oo soo baxayay labada dhinacna ay sheegeen oo isu soo dhawaansho muujinaya bil ka hor ayaa hoggaamiyaha TPLF Defrasion Gabra Michael waxa uu sheegay in uu jiro wada hadal u dhexeeya iyaga iyo dawladda federaalka Itoobiya isaga oo waliba intaasi ku daray in ay jiraan ifafaalo wanaagsan oo muujinaya isu soo dhawaansho qorshahan dawladda Itoobiya ay ku dhawaaqday ayaa la aaminsan yahay in uu yahay mid la xiriira wada hadallada dhexmaray TPLF iyo dawladda Abiy uu hoggaaminayo kuwaasi oo ah wada hadallo hoose dad badan ayaa sheegaya in qoomiyadaha Axmarada iyo Canfarta aysan ogoleyn wada hadalkan sidaasi darteedna Abiy Ahmed uu ku qasbanaaday in uu si hoose oo tartiib ah wixiisa u wato ilaa oo hawsha la dhammaystirana aysan si rasmi ah u shaacin xabad joojinta ay dawladdu ku dhawaaqday ma aha wax sahlan ee ay ku sheegayso in dagaalka ay ka joojinayso gobolka Tigree dagaaladu waa ay daraayeen marar badan hadda xaaladu waa ay qaboobayd oo sidaasi uma aysan sii kululayn dhibaatooyin badanna waa ay soo mareen gobolada Tigreega Canfarta iyo Axmarada marka sababta ay maanta dawladdu ugu dhawaaqday xabad joojinta ma aha oo kaliya in dadka la gaarsiiyo gargaar bili aadminimo laakiin qorshe kale oo dhammaystiran ayaa jira ayay leeyihiin qaar ka mid ah siyaasiyiinta ka soo jeeda dalka Itoobiya gaar ahaan qaar ka mid ah siyaasiyiinta Axmarada dagaalkii xoogganaa ee ka dhacay waqooyiga dalka Itoobiya isla markaasina si daran u saameeyay gobolada Canfarta Axmarada iyo Tigreega ayaa soo bilowday sanadkii 2020kii dhamaadkiisa bishii November 4teedii maanta oo ay taariikhdu tahay 24ka bisha 3aad 2020 ahna jumco
ayaa dowladda Itoobiya ay ku dhawaaqday in gebi ahaanba ay joojisay dagaaladii xoogganaa ee ay ka waday gobolkaasi. Dhibaatooyin aad u daran ayaa dagaaladaasi ka dhashay, dad badan ayaa ku dhintay, kuwa kale oo badanna waa ay ku barakaceen. Beesha caalamkana warar kala duwan ayay soo saartay, waxaana loo arkaa in dowladda Itoobiya uu hogaaminayo Abiy Axmed ay ku daashay dagaaladaas, islamarkaasina dowladdu ay maslaxa u aragtay in ay heshiis ka doorbido dagaalada, maadaama oo Abiy Axmed ay u suurtageli weyday qorshihiisii duulaan ee gobolkaasi Tigreega uu ku qaaday ahaana in uu gebi ahaanba gobolkaasi la wareego uuna ka soo dhiso dowlad isaga taageersan. Markii gobolka weerarka uu ku qaaday, wax yar kadib waxay qabsadeen Maqala iyo magaalooyinka kale ee dowladda ee deegaanka Tigreega, laakiin dagaaladu ma aysan joogsanin, waa ay sii socdeen. Dowlad kumeel gaar ah ayuu Abiy Axmed halkaasi ka dhisay, waa ay shaqayn weyday waakii Tigreegu soo laba kacleeyeen ee gobolkooda dib ay u qabsadeen, weliba waakii ay soo dhaafeen ee Axmaarada iyo sidoo kale deegaanka Fartana ay Tigreegu soo galeen oo qaybo badan ay ka qabsadeen. Qorshihii Abiya ee ahaa TPLF meesha ka saar, halkaasi ayuu ku socon waayey. Haddana waxaa qasab noqotay qorshe kale in ay dowladdu qaadato, kaasi oo ah mar haddii wixii la rabay la waayo, wixii aan ku huraynin in la yeelo oo lala heshiiyo TPLF. Waxaa kaloo iyadana jira khilaaf soo kale dhexgalay Axmaarada oo markii hore Abiy Axmed isku horwaday iyo xukuumaddiisa ama isaga, taasina waxa ay kalifaysaa in Abiya uu hadda soo dhaweysto Tigreega iyo Oromada oo ahaa qoomiyadaha saameynta leh dalkaasi Itoobiya, ee loo arkayay in uu asagu markii hore gacan bidixaynayay. Qorshihii Abiya iyo ka dhaxaynaya Axmaarada ee ay isku ogaayeen oo inta badan ahaa in Tigree oo dhanba meesha laga saaro, TPLF-na la baabi'iyo, waddanka Itoobiya oo ay sheegeen in dhibaatada koowaad, labaad iyo saddexaadba Tigreegu ay ku yihiin, ayaa Abiya iyo Axmaaradu xilligaasi isla qaateen in gebi ahaanba meesha laga saaro Tigreega iyo TPLF toodaba. Qorshaha yowgaasi oo dhan wax badan ayaa iska bedelay, haddana waataa dowladdu qaadatay qorshahani ah xabad joojinta, kaasi oo loo arkay in wax badan uu ka bedeli doono xaaladda waqooyiga dalka Itoobiya ay ku sugnayd waqti badan oo aynu soo dhaafnay, oo ahayd colaad iyo dhibaatooyin aan kala joogsi lahayn. Dhinaca kale, dowladda federaalka Itoobiya waxa ay ugu baaqday ciidamada TPLF in ay ka baxaan guud ahaanba gobolka Canfar si gargaar bini'aadminimo loo gaarsiiyo shacabka ku nool gobolka Tigree. Diana Mufti oo ah afhayeenka wasaaradda arrimaha dibadda ee dalka Itoobiya oo kulan warbaahineed ku qabtay magaalada Addis Ababa ee caasimadda dalka Itoobiya ayaa waxa uu ugu baaqay TPLF in ay ka baxdo gobolka Canfarta. Sidoo kale, Diana Mufti ayaa waxa uu sheegay in dowladda federaalku ay ku hawlan tahay sidii gargaar loo gaarsiin lahaa dadka colaaduhu ay saameeyeen ee ku nool gobollada Canfar, Tigree iyo Axmaarada. TPLF ma aysan ka jawaabin warka ka soo yeedhay dowladda federaalka Itoobiya ee labada nooc kale ah ee ah in TPLF ay ka baxdo gobollada Canfarta iyo Axmaarada, iyo sidoo kale TPLF in ay dowladdu dhankeeda xabad joojin ay samaysay TPLF-na laga sugayo jawaab. TPLF marar kala duwan ayay sheegtay in ay diyaar u tahay wadahadal iyo heshiis iyo xabad joojinba, taasina waxaa loo arkaa marnaba TPLF inaysan diidi doonin go'aanka ay ku dhawaaqday dowladda uu hogaaminhayo ra-iisul wasaare Abiy Axmed. Wixii waray ka soo kordha arrimahaasi daawadayaal, hadduu Alla idno wararkeenna dambe ayaad ku maqli doontaan. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Iyo dalka Soomaaliya, habeennimadii xalayto weeraro iyo qaraxyo xooggan oo ka dhacay magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan, khasaaro aad u badan ayaa ka dhashay, dad aad u badan ayaa ku dhintay, kuwo kasii badanna waa ay ku dhaawacmeen. Allaha u naxariisto intii dhimatay, ehelkii iyo qaraabadiina Samir iyo Iimaan khayr qaba oo jamiilaha ka siiyo. Madaxweynaha maamul goboleedka Hirshabeelle Cali Guudlaawo Xuseen ayaa ka hadlay qaraxyadii xalayto halkaasi ka dhacay, isaga oo shaaciyey khasaaraha dhimasho iyo dhaawac. Waxa uuna sheegay in dhibaato xooggan ay xalay ka dhacday magaalada Beledweyne, ayna dhinteen oo ay dhaawacmeen dadkii kurka u ahaa ee haldoorka u ahaa ummadda Soomaaliyeed, oo isugu jiray mas-uuliyiin siyaasiyiin, ganacsato, aqoonyahan, odayaal iyo waxgarad dhammaanba qaybaha kala duwan ee bulshada. Guudlaawe ayaa waxa uu sheegay in 48 qof ay ku dhimatay qaraxyadii xalay ka dhacay magaalada Beledweyne,
waxaa kale oo guudlaawe uu sheegay in 108 qofna ay ku dhaawacantay, tiradaasi oo aad u badan dhimashada iyo dhaawacba, ahna khasaare aan loo baahnayn oo ummadda Soomaaliyeed soo wajahay. Guudlaawe ayaa sheegay in dadka dhaawacmay ay u qaadayaan meel kasta, waa kuwa dhaawacooda u daran yahay, meel kasta oo uu isleeyahay dhaawacooda waxbaa looga qaban karaa. Waxa uuna sheegay uga digay ummadda in ay is-ilaaliyaan inta doorashada ay soconayso. Magaalada Beledweyne sanadkii lasoo dhaafay oo dhan, gobolka Hiiraan xaaladiisu ma aysan feenayn, waana ahaa dadkii ugu horreeyey ee qarax ku dhinta iyo dagaal toona. Dhimashadu waa ay badnayd waayihii u dambeeyeyba. Doorashadu intay socotay, dad kale oo badan ayaa ku dhintay magaalada Beledweyne oo magac lahaa oo ummadda magac wanaagsan ku lahaa. Haddana dad kaloo aad uga sii badan ayaa dhintay. Xaaladda magaaladana ma aysanba sidaasi u sii deganayn waayihii dambaba, waxaana soo badanaya qaraxyada ka dhacaya magaalada Beledweyne. Warkeenni intaasi ayuu ku egyaa. Waxaa inoo ballan hadduu Allah idmo wararkeenna iyo barnaamijyadeenna kale ee soo aadan. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.